garoonka diyaaradaha ee Aden Abdul International Airport oo maanta si weyn mashquul u ah. Runtii waxaa xusid mudan diyaaradda Juba Airways, shirkadda Juba Airways, inay kaalin weyn ka qaadatay horumarka garoonka Aden Abdul Muqdisho International Airport. Shaqadiisuna si habsima leh oo nidaam la ayay u socotaa. Runtii waa wax lagu faano, aad iyo aad horumar weyn ayaanu ku tallaabsanaynaa waayaha soo socda insha Allah.